السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما سنت مختار وحنا هلكان اوغا مهادنقيا فرصدن قاليقة اه سليمان حاشي يا سلطان كو هوست يا هوست يا مدشة بلادن هورفادي ميديا ورنتي دنيرت الصومالي دي آد وذي يقانان وحنا هلكان سلام قاليا وقد ريا حلبان كيغا قاليقة اه حلبان كالشعب مرسل محمد خليف يو مدحوينيه هوري عبدوري علي قاس سلام كدب يا بوغادين وحان ربعين عن سؤال لبدو دبا عن ويديو او سؤال شو مدبا مقرب تسيد وساقو واركو وقيحو اما حوغا كومنتي وكبحيو سؤال شيد وحا ويان سوماليا وحي قشي حالد فنتي very مقرب تي اد قراد او اه مقرب تي حالد دقال بي قشي خاصةً دولة الفدرالك يلدرك الشباب ورنتي عقبتك أه دولة نمان الصومالية وحو هاد أوبريشن ده انت بضان دولة الفدرالك حوق السارتي وقبل ده هير الشباب اللي يقلمدوك وحان أنيقو الشاكي كاقبا نمان كاسي هاد ديب إلكا لغسوا باعيو إن كونفور قلبات يتشوب بلان ديب سكو أبابولان وديب وصور وقال عليان إلكي لغو حريي ملوبا هي استراتيجية دالكو دان illa buuraha maxaa la dhahaa galgala ee gobolka Sanaag illa Koonfur Galbeed illa Jubaland dawladdu inay qorshe nationwide ee nimankan u ogolaan meel inay gabaadsi ka dhigaan oo meel kale magarato u gurguuraan taas waa su'aal aan idinka rabay inaan idin weydiiyo mas'uul su'aashii kale waxa weeyaan mudane maxamed xasan sheekh maxamed wuxuu ka dhawaajiyay dadka lacagta siiya shabaab ganacsatada ku taageera marka arintaasna madaxweynuhu si emotional uga hadlay arintaasii caqabad intee la eeg ayay maxaa la dhahaa dawladda ku heysa ganacsatada shabaabka maxaa la dhahaa iyo ururka argagixisada gacanta lacagta siiya waayo shabaab without financial support dagaalkan intaa dheer maysan wadi lahayn laakiin financial support baa haysataa waa maasantiin madaxweyne ka horreeya adigu aan mid waxa saaran mid ka soo wax saaxiib wa ma soo tahay cunay sumaa hay cunay okay wa ma soo tahay walaal su'aal fiican mursal wa salaamaya halba mursal saaxiib wa salaamaya arinta ku saabsan coordinate wa taa ka leenade dagaalkan hadii aan loo midoobin oo dowlad goboleedyadu isan soo gelin si mug loo soo gelin يعني إن هذا أثبت بادي سامتشرتو إدغار أثبت بادي سهدي هذا لا شاف صدر هي هيران ولو هي رأي سكوت كنا حل حل قبيل بكوتشنا ليلي ينسى أول كم كوي لايو حواله هدي دجال كأن سحول اللو وذا قليل أو سمعنا أسون أمي دوبين أو ميل والبني ما كان لقى صوت شافين ده و إذا كان موبايل كا أو راك تاجا وهم ميل ميل كدورية ميل شاف صنعية dadka waxa ku haystaan absum bay ku haystaan ma hane xoog kuma haystaan xoog hadda ay leeyihiin shabaab hadda on average waxa la yiraahdaa is around 7000 dublato halka babbunbuuriyo de in imsal ed ba gobolada gobolada jooga bulla meeqa jooga kalmada meeqa joogta dowladda meeqa ciidan leedahay SRA amso meeqa joogta marka waa mahmadi waa mahmahan ay islaantii tiri ninkaas boodiyaha weyn gabadhida kamid leh waa in hagar baa ku jirta waxa weeye haddii aysan hagar jirin oo aysan jirinin complacency aysan jirin dependency oo aysan jirinin yani shabaab waa laga adkaan karaa maaha bir maaha shabaab waa si sahlan baa loo defeat garayn karaa sababta waxa weeye qadiyada kuma dagaalamayaan oo qadiyada saxan sax oo islaam ma haystaan ma fahamtay dadkuna ma rabaan laakiin dadka cabsi ku haystaan arrinta waxaa ka hadashay marka dhaqaalaha iyo xoreynta shabaab isku xiran yihiin shacabka haddaa shabaab laga xoreynin lacagta way bixinayaa sababtoo ah deenima naxaynin oo ku dilaya weeye kaana xog badan ku dul jooga haddii marka dadka shacabka ahayd waxay voluntary maaha waxaan is not a voluntary contribution is an involuntary contribution oo wax khasar ah weeye dadkuna marka cabsi u bixinayaan ee rabitaan ay shabaab rabaan lacag u siin mayaan marka haddii laga xoreeyo dadka oo dowladdu ay amnigooda sugto shabaab cidina shil siin mayso faajiriin weeye oo mataqaanaa aan islaamnimo meel la kasoo gelin marka
arintaas aan oran lahaa, arintaas sheegtay in la sugud ka maytahay. Yes, dagaalku waa in uu meelrab ka bilowdo, saa sheegtay waraha galgalaya ka sheego inuu ka soo bilowdaa la rabaa ilaa meesha u dambaysa ras gambooni. Waxaan rabaa in dagaalku ka socdaa, rabaa niman kale isugu tago. Waa fursad, waa momentum. Momentum saxay dadkan abuureen, ma fahamtay? Khayr allah siiyo. Momentumkaasi waxa weeye, waxaan u malaynayaa inay sa ila tahay malahayga, waxa weeye waa yani waa mataqaanaa wax xag ilaahay ka socda weeye in maanta sabab ree hiiraan looga dhigo shabaab dagaalkeed in loo midoobo laisaga xoreeyo inay sabab u noqdaan. Laakiin waxaan isleeyahay waqtiga daba soo dhammaaday, the time has come and it's up for them. Waxa weeye waqtiga waa ka dhammaaday, they have to go. Aad uma tahay madaxweyne former prime minister Mursal, arinta su'aasha labaad ee ku saabsan haddii xaggan laga soo didiyo shabaab. Suleyman waxa umayna mayka ka halaysan, Suldaanna ma hadli karo aniga, marka hopefully inayna maqlaan anagu Cabdulcali kasoo maqan hadalkiisa iyo dadka kale, laakiin idinka nima maqlo. Gacantaaga haduu mayk niga halaaba hadii kale ole may salaamaalaguaqlaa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 a
وأنا جوا عايز ولا يوضع مقرة أوكي وحاربنا إن مرسل سيو أو مرسل كتير وابز وعشاء هدي الشباب حقا قبلنا القصة إيريو ملاقيه أبا إنا كون كله أي كسر نقدان أو قبلنا قبل كان شبلاني ساد ويست ما دام أدوة ديجنا ده سكتيمت دام عن سعشاء سي بيكوس عطي هذا عن عيو كودي وما أنت سلام صاحبك عنا وسلام يا إن أولعلك صاحبك مدحون عبدويل قاسم سدوا كله رنتي هرتا سدان مركه ربع شيء دلكو هذا اللواء شقة هرتا اللو مهمة مدوى أبارت بحسن وإلا بنتلان إلا يجبلان شنت الدولة قبلات يدقانه ولي كبحسن وإلا سمال اللي أنا كتشرته أبارتا أو ميلا بدن معلول قارتي ميلانا كدو إن آدي آد لولا تعالو ونفيا مال بوحي اللي بتبادين كرو اللي بتباد شو هوشا كوات تن لبادنا ودقال كال ولجر إن من كان أرحان لاوياشا نبديد كا أرقاقي حسادا كنتي مددر أنا دقال نبقه لغو قادن وحا هدا سعودا أبابل كا sida aad ogtihiin su'aasha cunayna ku jirtay gobolada galmudug dowladaha goboladeeda galmudug iyo hirshabeelle oo waliba gobolka galgaduud iyo gobolka hiiraan gaar ahaan oo meelo badan hadda laga xoreeyay meelo kalena dagaal lagu la jiro waxa anigu aan aaminsanahay runtii sababulka bulshada la abaabulayo waa muhiim oo in laakiin la qarameeyo dagaal loo wada dhan yahay oo heer qaran ah si meel ay ku harsadaan ay u waayaan meel ay dib isugu soo abaabulaan ay u waayaan ayaa aragtay ahaan anigu aan qabaa laakiin khabiir amniga anigu maahi khubura badan oo aan ku kalsoonahay oo taliyayaasha ciidamada iyo la taliyayaasha xagga amniga oo dowladda dhexe ayaa runtii istaraatiijiyadan hadda heerka ay tahay wax ka og waxaan rajaynayaa hitta hadii face face u kala qaadayaan oo aan hal mar operation ama ololo weyn oo nimanka lagu dabar gooynayo aanay ahayn in laba wax ay ka soo baxaan marka koowaad in dadka shacabka ah oo hadda ama qaar hore ayagu u hubaysnaa ama dawladdu ay hub iyo saanad ku saacido aanay noqon hubka iyo dhibaatooyin kale oo ka dambeeya marka deegaanada laga xoreeyo dagaal qabaail iyo isqabqabsi kale aanay keenin laga hortago marka labaad meel walba oo nimanka argagixisada nabadiidka laga xoreeyo in ay noqoto meel ama dowlad goboleedka ciidan ka socdo ama kuwa federaalka ama ayagoo isku dhafan ee gacanta ku hayaan oo inta meel laga xoreeyo oo haddana meel kale loo dhaqaaqo aanay biri ku soo noqon wax hore u dhici jiray dhowr jeer oo asharna laga qaatay weeye hadda u baahan in nimanka meeshii laga xoreeyaba dowlad heer dowlad goboleed iyo heer federaal ay gacanta ku hayaan
oo loo diido meel dambe oo tuulo ha ahaato ama degmaha ahaate ay iyagu ka taliyaan. Dhinaca hadda aad ka hadashay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, laftooda abaabul heer dowlad goboleeda oo federaalku uu wax la wado ayaa ka bilowday. Laakiin sida madaxweyne Cabdiweli Gaas uu sheegay, nimankan ciidan iyo awood xoogan oo meel walba ay iyagu muxuu ahaa dadka kaga adag yihiin ma jirtee cabsigelin iyo handadaad weeye waxa ay bulshada ku haystaan. Marka laga xoreeyana sida madaxweynuhu sheegay oo bulshadu ay arkaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada ku dhaqan ay arkaan kuwa hadda ku dhaqan deegaana aan iyagu ka talino intay taleefan u soo diraan ama warqad u soo dhiibaan ay yiraahdaan maxkamad hebel halka imow, markay arkaan in dowladdu ay dagaal dhab ah kula jirto nimankaana ay jabi doonaan oo waqti badan aan u harin cid hadalkooda yeelaysa iyo cid canshuur siinaysa inaanay jirin caqliga saliimka inoo wada sheegayo waa cadda. Aad aad umahadsan tahay. Waan soo gabagabeynna marka Ruqya hadday diyaartay way soo geli kartaa, qabsan kartaa, haddii kale mawduuca qeybta ugu dambeysaan gelidna, kadibna laba qof baan laba su-aalood siinayaa, kadibna waan fasaxaynaa mudanayaasha. Madaxweyne, waxaa la soconnaa oo si wacan uga dhegeysanahay arrimaha gobolka ka taagan ama regionka. Waxaa jiray arrin isdhexgalka gobolka loo yaqaano heshiisiyo gobolka kasoo bilowday xilligii dowladdii hore ee 2018-kii ugu badnaadeen, oo gaar ahaan wadamada Eritrea iyo Ethiopia ay markaa dowladdii xilligaa jirtay Soomaaliyeed ay la gashay, oo ahaa ilaa xad kuwo markaasi ay ka dhasheen in ciidamo lagu tababaro Eritrea oo ay halkaa joogaan. Sidoo kale ay jirtay in aduguna markaa dabcan waxaad ka mid ahayd madaxdii dalka oo aad Puntland baad madaxweyne ka ahayd, ay jirtay xitaa idinka laftiina iyo raggii adugu aad ka mid ka ahayd oo xiriir wanaagsan iyo safarro ku tegi jiray adsaba inay yaraatay waagaas. Hadda arrimihii isbeddel baa muuqda. Haddana waxaa ka dambeeyey in madaxweynuhu uu tegey toddobaadkii hore adsaba, heshiis baa halkaa kasoo baxay ama warmutiyeed lagu xaqiijinayo qodobadii markii hore laftoodii inay ku dhex jiraan ama laga dhex dhadhansanay karayay, qaarkoodna si waadixa u muuqdeen. Marka waa maxay adoo ku xidhaya bal gobolkan dhibaatooyinka geopoliticska gobolka hadday noqotay heer caalamiba oo caalamka oo dhan ay ka jirto xasarad siyaasadeed oo hubanti la-aana, hadday tahay dagaaladan raashinku oo kacay, hadday tahay yacni qadiyaadka kale diblomaasiyada isbedbedelay, waa sida ugu macaan ee dowladda Soomaaliyeed ee madaxweyne Xasan Sheikh ay hadirto ay gobolka xiriirkiisa si adkeyn karto. Hello? Ha, madaxweyne maqlaysaa? Malay maqlay anig. Mursal may maqlaysaa? Ha, salaam, waa ku maqlaa. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu uu go'ay isaga ina maqli waayey marka aan soo celiyo. Hold on one second. Ruqya, ku sii soco intaan soo qabanayo madaxweyne. Dhexeeyey dowladdii hore ee dowladda cusub haddeer madaxweyne Xasan Sheikh bedeshay oo ku aadanaa arrimaha gobolka ka dhacay, haddii tahay wixii loo yaqaan iskaashiga gobolka wadamada Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea, oo markii dambe ay ka dhasheen in ay yaraato galaangalkii ay Ethiopia ku lahaa jirtay arrimaha Soomaaliya. Weliba adigu xilliga madaxweynaha Puntland ahayd, mar horena waa adigii rasaaraha wasiirka qorsheynta soo noqotay waddanka, dee waxaan malaynayaa dee 15 sano ugu dambeeyay ka shaqeynaysay, waad ogeyd marxaladii Ethiopia iyo wixii dowladaha soo kala dhexmaray. Waxaa timid in ay yaraato dhaqdhaqaaqii iyo wadawadayntii madaxda maamul goboleedada oo xitaa adigu aad ka mid tahay xilligaagii kadib heshiiskaas markuu yimid. Hadda waxaad moodaa arrintii ama kanaalkii dib inuu u furmay, dhowaan waxaa la arkayay
dhowr madaxweyne goboleed oo tegey adisababa tegey, laakiin waxaa ka dameeyey toddobaadkii hore warmurtiyeedkaay soo wada saareen madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh iyo ra-iisul wasaare abiy axmed. Waxaana ku cadda qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay ama ka dhex muuqanaysay in dib arrimihii dib loo raajiciyey oo dib laysku raajacsaday oo wixii dowladdii hore iyo dowladda ethoobiya ka dhexeeyey dib loosoo faarfaaray lana hoosna laga xariiqay. Kolka su-aashu waxa weeye, sidee ugu fiican oo dalalkan deriska ah iyo dowladda soomaaliyeed ay u wada shaqeyn karaan iyagoo aan isfaragelin, haddana yacni danahooda hadday tahay tan amniga oo ay dagaaladan shabaab iyo dagaalada kale iyo de siyaasad ahaan iyo dabcan qadiyadan TPLF oo iyaduna dee taagan oo Ethiopia lafteeda iyagana ay geliyeen booska shabaab inagu ayna gelino kale dowladoodu. Marka balado dhammaan arrimahaas iscunsiinaya kusoo weelee bal hadalkaaga arrimahaas taariikhiyan hadda meesha ay marayaan iyo sida ay u noqon karaan kuwo labada dal ay iska kala korjoogaystaan siyaasad ahaan oo qolan qolada kale aysan xadgudub siyaasadeed ku sameynin. Soo dhow. Muudka ka soo baxa. Okay, adigoo mahadsan tahay su-aal fiican. Si gaar anagu Ethiopia oo adres garaynmaya waxa weye rijkada baan ka hadlaynaa. Anigu horta hal baan aaminsanahay, qof kasta oo advice weydiiyana arrinta kula taraya waxa weeye, innagu waxaan aaminsanahay Soomaaliya nabaddeeda iyo amnigeeda cidda keli ah, yacni the biggest stakeholders waxa la yiraahdo cidda keli ah waxay tahay dowladda deriska weeye, waa Jabuuti, waa Kenya, waa Soomaaliya, waa Jabuuti, waa Kenya iyo waa Ethiopia iyo Yemen oo biyaha yarka inoo dhexeeya. Marka waxaan mar walba anigu aaminsanahay yacni in si siman kulligood loola yeesho xiriir fiican, kulligood Ethiopia xun Kenya fiican, Kenya xun Ethiopia xun, waxaasi waa political gimmick weeye. Anigu wax oo maanta dhan qur-aan igu akhriyaysaa waxaan hadda anigu idinka dhegeysanaya maa waxa weeye, wadamada waxa loo baahan yahay waa deris, dad badan oo Soomaaliya ku nool dhammaantood, qaar labadan Ethiopia Jabuutina de Soomaaliya bay ahaan jirtayba intaan loo bixin the territory of African Jesus oo San Francisco u bixin 2008-dii, wixii ka horeeyay the French Somaliland baa la oran jiray, sida waqooyi la oran jiray British Somaliland, kuwana la oran jiray Somali Italian Somaliland, dad Soomaaliya weeye. Kuwa kalena waa la socotaana laba gobol oo kamid ah Kenya, Northern Frontier NFD dhulka la oran jiray, amase gobolada la yahay gobolada waqooyi bari iyo gobolkan Ethiopia oo ogaadeeya la oran jiray dadka ku nool Soomaali weeye. Yani fikrad guud baa jirtay Soomaaliya u sawal weyn, Soomaaliya hal mideeyo yuraad, yani greater Soomaaliya, waxa xumaanaya hawlahaas iska soo yar yaraadeen. Hadda dadka meesha joogaana waxayba ku qanceen in dowladahooda ka mid noqdaan oo dowladkooda hadda Kenya, dadka Soomaalida ku nool yani waxay noqdeen integral part of Kenya noqdeen, oo hadda wadan Soomaaliya hadda loo xiisa qabo in lagu soo biiro hadda ima muuqata mana jirtaba. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay maadaama aan kala maarmaydi, maadaama aanu sinta isaga xirannahay, we are joined in the hip, waxaa loo baahan yahay in aanu xiriir wanaagsan la yeelano. Marka fikirkii ahaa Ethiopia Kenya xun Ethiopia fiican, ama Ethiopia xun Kenya fiican, ama Jabuuti xun, oo waxaasi waxyaabaha partisanka waaye oo loo baahan yahay in laga gudbo. Okay. Marka si guud in ayada oo mar walbaaba anagu aan ka ilaasanayna danteenna iyo sofratigeenna iyo dowladnimadeenna aan la hoos dhigeen ayaga, in xiriir fiican la yeesho. Xiriir fiican lala yeeshay ceeb maaha. Kenya halala yeesho, Ethiopia halala yeesho, Jabuuti halala yeesho, Yemen halala yeesho, iyo kuwa kale oo aan deriska nahayba. Marka anagu intaasun baan oran lahaa. Haddii marka madaxweynuhu waxa marka la kala qaadqaadaysaan oo kanaal ba la soo xiray, kanaal ba xirmay, iyo kanaal ba joogay, waxaasi waxyaabo oo iska oo waxa weeye waa iska political propaganda oo raqiisan u haystaa. Waxaa fiican
dowladda dhexe in ay mar walba wadamadaas xiriir la leedahay. waxay imaanaysaa dowladaha ka tirsan federal member statesku ayagu xiriir ma la yeelan karaan. wixii khuseeya ayaa gaar u khuseeya oo nabadooda khuseeya. for example, haddii puntland ama galmudug iyo dowlad deegaanka soomaalidu iyo dowladda ethiopia ka wada shaqeynayaan arrimaha xadkaasi sidii mathalan shabaab looga ilaalin lahaa, loola dagaalami lahaa, criminaliska u kala gudbayo xagga dadda kusoo dula halkaan imaanaya, xagga inta dadka dila ethiopia gelaya, waxaasoo dhan in laga wada shaqeeyo wax u furan weeye. laakiin dowlad goboleedyadu la gelimayaan xiriir caalami ah oo laba dowladeed galaan oo ah xiriir noocaas oo security oho waxaas awalba mana jirin, iska barobaganda ahayd haddana inay dhacayso u malaynmayo. dowladuhu laftigoodu kenya, ethiopia iyo jabuuti kulligood waa ogyihiin limitka ay cid walba xiriir la yeelan kara, iyaba waa ogyihiin marka, oo aysan ku xadgudbaynin diblomasiyadda caalamiga iyo xiriirka caalamiga ah, way ogyihiin iyaga laftigoodu. marka all in all, marka soo gaabiyo saaxiibow, waxa weeye waxaa loo baahan yahay dowladahaasi inaanu xiriir wada wanaagsan la yeelano. barnaamijkan hadda aan wadnana oo ah la dagaalanka shabaabka iyo xorinta dalka ayagaba khatar buu ku yahay. malalo ethiopia ku dilo waad ogeyd, mustafa cagjar wixii dagaal ka dhacay qaylo ka dhacaysa waad ogeyday, kenya dad kusoo laayaan maalulba oo dad ku laayaan oo jaacadooda inta galan ilmahooda birbireeya, waa wax naga wada dhexeeyo oo dan oon ka wada shaqeyn karno weye. marka taa aan ka wada shaqeyna ha loo gudbo. waxaan marka janal baa la xiraya, janal baa furmay, iyo waxaas inta laga gudbo waxa saxda aan abaarno. abaarno maxay tahay? dan baa naga dhexaysee, daris baa nahaye, kala guuri mayne, saasaan weligeynu u wada joogaynaaye xiriir fiican aanu yeelano. xataa mararka qaarkood hadday dib noqoto inaan xiriir fiican yeelano, waxaa la yidhahda weye we don't have to be friends but we're not fated to be enemies. khasab maaha inaan saaxiib noqono, laakiin dhanka kalena khasab maaha inaan cadow isu noqono oon isdhibaataynana wax meesha ku jira maaha. waa mahadsantihin. waa mahadsantahay gabagabadii aanu nimin. aad iyo aad ba horta kaaga mahadcelinaya timekaaga professor dr cabdiweli maxamed cali gaas, madaxweyne hore puntland, sidoo kale dabcan ra-iisarihii hore wadanka qaranka. runtii waa fiicnaa lahay debateka iyo discussionku inuu inta kasii bato oo inagu dheeraaday, isagana waqti aad u badan baan ka cunnay. arrinta weliba ethiopia iyo arrinta calaaqaadkeedu waa madaxweynuhu waa kor xaadiyay, laakiin reality badan baa ka duwan sidaas. ethiopia dana badan bay ka lahayd wadankaasi ka duwan sida wadamood ee saaxiiba u dhaqmaana way u dhaqmi jirtay, oo faragelinteedu the deep bay ahayd oo markay timaado arrimaha gudaha ee soomaaliya, arrimaha siyaasadda, arrimaha jaangooynta, xataa marar badan arrimaha qaranka lagu kula hajirtay. kolka waxaynu barnaamijyadaas waa iska bilow. madaxweynaha waxaan rajeynaynaa inuu maadaama haddeerta uu waqti badan hayo, mararka qaarkood saan tuhmayno, maadaama hadda uusan dee shaqadii weynu qaran haynin, inuu nagu maaragtay badbato. waxaan rabaa inaan kaga tago hal su-aal madaxweynaha, waxaan rabaa su-aashaas kale waa laga yaabaa inay surprisena noqoto, laakiinse waa nin xiji kara maaragtay intaa ku ogahay. waxaan rabaa inaan weydiiyo doorashaa kasoo socota 2024 puntland, musharax ma tahay mar kale horta? sutaan ka hadlay maa waan ka hadlay sutaarima cadaab baan kasoo baxay dib ugu laabamay sutaarima arintaasaa kafta weye may adeer puntland aad ba dadku puntland ugu mahadnaqayaa inay doorteen inaan 5 sano madaxweyne u ahaa. runtii sharaf iyo wanaag baan kusoo xukumay, iyona sharaf iyo wanaag bay kula soo shaqeeyeen. dad aad u wanaagsan weeye, dad dowladnimo jecel weeye, waa mahadsan yihiin kunkii iyo kowjeer. laakiin hadda hawshaasi mida hadda anigu aan runtii danaynaya ma aha, igumana jirto. insha allahu waxaan rajeynaynaa 2024 january 8 in doorasho fiican ay dhacdo, mataqaanaa si nabadgelyaah oo wanaagsan oo xor iyo xalaan laisu doortaan rajeynaya insha allah. marka ayaan guul baan u rajeynaynaa insha allah. hadda waxa weeye ilmaha iyo caruurta iyo reerarkaana joogjoogaya insha allah. aad u mahadsan tahay. waxaan umalayaa dadde puntland yaraa diiday inaa tii weyneeda kuma socotid baa la tahay masaas oo sax miya iyadana oo yaa ay diiday taas waa tahay intaasaan ku xidhaynaa barnaamijka. waa mahadsantihiin dhammaantiin. madaxweynaha waqti badan baa ka cunnay maanta, ballantu saacad bay ahayd.
waxaan aad iyo aad uga maarta uurdaarnaya dad badan oo rabay inay su-aalo ama laacaan ama commentary ku daraan runtii intaba inayn tahli weynay waayo barnaamijka nagu dheeraaday marka hore waxaa wadudubin uga dhacay kolka waqti dambe insha allah waxaan rajeynayaa waa macalin dr cabdiwali cali gaas marka macalimiintu mar walbana dadkooda inay ku bataan oo macalinka mar walba waxa laga faa'iida waxaan rajeynayaa mar kale inaan idiin keeno haddii la haydmo oo waqti kale aad aada u kala faa'iidaysano weliba arrimaha federaalka iyo arrimadooda badan oo waxtar leh tan iyo intaa kadib isugu imaananno waxaad leenahay aad iyo aad baad mahadsantid doctor aad iyo aad u mahadsantid idinka dhammaanta waan salaamaya dhegeystayaasheena asalaamu calaykum waraxmatullah